Bismillahirrahmanirrahiim. Magacaygu waa Fahime Cabdisalaam Xasan. Halkan waxaan ku qabanayaa tix gaaban oo baroor diiqa waan ugu talagalay Caasho Ilyaas Aadan, gabadhii yarayd ee manaxayaasha arxan-laawaha ay isugu dareen kufsiga iyo dilka gobolka Mudug. Allailehe danqaab baa ku dhacay nabadii doorkaane waan daylsanaynay ma dhicin dulinkan maantaahe da'yartii waxbaa dooriyo dow ka sii ridaye dambigay sameeyeenna waa daahiryaasha mise dilkii Caaisho loo geystay baan sii damqanayaaye dambigay faleen baa qalbigu ila dubaaxshaaye dulmigii saqiirkaa ku dhacay waa dakana weyne dowlad iyo dadweyneba haddaan la isku wada duumin haddii aan dadaalkiyo la badin nimanka loo duubo xarig adag haddaan lagu daldalin oo la dibin daabin oo dabada loo qaban garuuno daqar la gaarsiinin dulmigan waa kii fido daaradaha dhaafa odayada dakaamo qalbigu aad u daxalaystay nabadoon dilaal iyo rag aan danaha guud eegin haddii talada loo daayo waan dabar go'aynaaye diinta islaamka iyo halkuu daa'in ka abbaaray aayadaha ilaah dooray baan dabiqi doonaaye markaasaa dambiiloo dhan biqin daalin iyo tuuge markaasaa dilkan iyo kufsigu dabar go'ayaane markaasaa allaha daa'inka deeqdi noo furine markaasaa daruuraha cirkiyo roobku noo di'ine markaasaa xaqii daahir noqon oo dunida maanshayne markaasaa damane iyo danlow daaqad lagu oodin oo nabad ku daanshoon dadkan diiftu ku abaaday